madaxweynuhu rabaa inuu soo noqdo afar sano oo cusubna in la siiyo oo loo jidiyo. Waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una horumarino dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u sii socodsiino isbeddel doonka ka soo bilowday 8 Febraayo 2017. Nasiixadeedu waxa weeye, arrintu sidaa ma ku socon kartaa? Sidaas ma ku rabtaa? Mar labaad yaan been laguu sheegin ayaan dhihi lahaa walaalkay, saaxiibkay, madaxweyne mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrintu waxay u baahantahay dib in loo eego. Mulkiga iyo xukunka Ilaahay baa gacanta horta ku ahay. Xoolo lagu bixiyo iyo lacag lagu bixiyo iyo haddii aad qadar iyo Turki uga faa'iidaysateen si shaksi ah oo idinku aad ku maalgashataan kambeenkiina siyaasiga ah, waa mid idin shaksi ah, laakiin mid ummaddu wax ku leedahay ma aha taas. Waxaan ka hadlayaa ummad iyo qaran xiriirkan looga faa'iiday. Waxa meesha u joogtaanna taas wey, tiina maana aragi waxa weeye beddelkeedan u jeedna. Waxay ila tahay sidaas inayan arrintu mar labaad sunnada Ilaahay iyo qaanuunka Ilaahay ma aha mar labaad inay ku socoto ama ku soo noqoto. Yaan maaragtay dib hala isugu noqdo.